kulanti wacan oo wanaagsan id akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan dabcan meel walba aad dacalada dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay kulanti wacan oo xiisa xambaarsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee toddobaadlaha ee fanka iyo suugaanta waxay idin ku aragtaan san hore idin ku sheegay abwaanada fanaaniinta iyo waliba xilligaasi dadka lugta kula dhinaca fanka toddobaadkan yaad filaysaan in aan soo fadhiisiiyo stuudiyaha isla markaasna aydun aragtaan oo idun daawataan oo sooyaalkoogii taariikheed iyo weliba xaaladaha kala duwanaaya ay soo mareen aad ka ogaataan oo aydun barataan runahaanood aragtaan in badan oo idin ka mida fadhiga ayay ka sara kici doonaan balse laakiin kuraasta intii kursi ku fadhidaha xajisato intii kalena dee barkamiya wuxuu ku dhow jaqalaysa ayaan leh toddobaadka barnaamijkeena fanka dhaqanka iyo suugaanta waxaa marti iigu ah oo aan ku soo marti qaaday inaan waraysto waa jilayaasha caanka ee u dhashay Soomaaliland isla markaasina aydun wada taqaanaan waa ciise cabdi ismaaciil ciise jawaan iyo weliba ibraahim ismaaciil sugule sooraan asalaamu calaykum abaradeen kolba kii midigta kaa xigoon baa lagu bilaabaa maya isagaan ku bilaaba waayahay wuxuu yihi sooraan waa jawaan wuxuu yihi sooraan baan u daayay ee ku bilow sooraan kulle aragtidiina ayaa qosol igu filan anna dhinaci in maadaama dad badan isugayaanna wax idinka baro ayaa jecelahay oo xaaladiina la socdaan sooraan su-aashiida koobaad xaggee baad ku dhalatay xaggee baad ku aba qaaday yaan jeclaan lahaa iyo taariikh nololaadkaaga oo kooban inaad noo soo bandhigto dhashay gobolka togdheer ee burco berigiisa xagga dhinaca bariga magaalo yar oo la yidhaahdo kirid oo xagga beriga ka xigta ku dhashay oo tuulay miyi ku taala kabacdi berkan halkaa waxoogaa joogay waxaan kusoo barbaaray magaalada burco markii aan weynaaday waxaan u gudbay xamar oo aan indoora joogay soo noqodkaygiina waxaan joogaa iminka Soomaaliland dee intaasumaan ka dhexeeyey baanu taariikhdayduba taariikhdaadii oo kooban warbixin baad naga siisay waan kaaga mahadcelinayaa ehelkiiyo qaraabada iyo qoyskaad ka soo jeeda iyo faamiligaagana aad baan u salaamayaa mahadii korkooda ha ahaato waxaan jeclaan lahaa su-aashiida koobaad sooraan hadda waxaad ka mid tahay xidigaha qarniga ee la hiigsanayo dad badanna ay ku dayasho mudan yihiin markaasna inta badan dhallinyarada markaad aragto hadalhayntiina ayaa badan sooraan waxaad tahay dadka hadda ku caanbaxa dhinaca majaajilada dhigida ruwaayadaha u sahlaya in bulshada si fudud wax lagu geliyo markeebay ahayd markii kugu horreysay ee himiladani ay kugu soo dhacday hiigsigeedana aad isla durtadiba hantiday anigu horta fanka waxaan galay 79 waxaan ka mid noqday kooxdii la odhan jiray durdur markii dambena kooxaha badi qaar badan baan la soo shaqeeyey oo waabir ay ka mid tahay oo kooxdii ay ka mid tahay horseed yaan la soo shaqeeyey oo aan kula soo shaqeynayay macnihi marba anigu aan ahayn markaa nin ciidana laakiin bareefadaan kula soo shaqeeyey markaa waqtigaasaan anigu ku biiray fanka kabacdina anigu heesaamiyo ma heeso waxaan sameeyaa sheekooyinka oo aan matila waa intaasun baan anigu xilligaas aan kusoo galay fanka aad baad u mahadsantahay waan kugu soo noqon doonaa laakiin saaxiibkaaga qaaliga ee aad ku jeceshahay ee kabtan jawaan kiinta la dilay uraa ka waran waxaan jeclaan lahaa jawaan aad baan kaaga mahadcelinaa horta run ahaanti waqtigiina qaaligeed ay hurteen waa abaal aan idiin hayno run ahaantiina aad baad u mahadsantiin jawaan waxaan jeclaan lahaa ereygan jawaan yaa kuu bixiyey yaase kula xushay in la dhaho jawaan magac qurux badan oo ciise cabdi ismaaciil baa lagu leeyahay master ciise ama kabtan ciise laakiin yaa jawaan kula jeclaaday inaadeen warsi warbaahin keen warreedhi kar waa warab midhan horta aad baan kuu salaamayaa haboon ugaas maadaama aynu maanta waqtigu inoo siinan halkan wada fadhiisano aad iyo aad baan kugu faraxsannahay inaad erey magaca jawaan wax laygu bixiyey marka caruurta leeyahay had iyo jeer ciyaalku waxbay soo bixiyaan anugu magacan anigoo yar baa laii bixiyey qaar aan maalin wax wada cunaan kaba dhargi waayey ayaa sidan markan raashinkii laasteen dhargiba waay wadha waray waxaan jawaankahay dabeetana maga ciyaalkii maan kala bowday siduun baa weli la yidhaahda waaniga dee la weynaaday aad baad u mahadsan tahay kulle waa magacaad caanka ku tahay dadka inta badanna naanaysa waxay leeyihiin u sahla in durtadiiba magacoogii ay ka hormaraan jawaan waxaan tihiin lamaane yaa runaantii la odhan karaa ama walaalo ama saaxiibo siyaabo kala duwan bal markaa markiibay ahayd markii aad sooraan isfahanteen oo idun tiraahdeen waxaynu ku soo baxaynaa in aynu ruwaayado googoosa dhigno oy markaasi inuu sahla inaan bulshadeedana wacyigelino
بسم الله الرحمن الرحيم والله كلمة هذا خطر بعد ويدي سي وكلمة هذا دي تيرو رجرت وشدين كلمة سيدن بعد ويدي سي لك الصورة وحنو يسبراني مركي عنو يسبراني سواء نك ساحب منهم ولا لنا مني وحبولك وضع قارسنا واسكن نفق قرآن واسكن متكلي عنونا وحي هاي تاريخ بان ماليليه مركي عنو يسبراني لابد يكون يلا بدي يلا بدي يكون يسدح الموجي مريه هايدة dabadeena sidii la ilaahay nin saaxiib wadeewni halka jooga hadaa saragtaa waa wada qabsan kar lahayeen ee dhow jeer lay sheegay ayaa nasiibowlag maalinta baa aan isleeba sidan maalintii soo halay wali waan wada soconaaba aniguna ruwaadaha sida runtii ninkan waa nin saaxiibkay weeyga horeeyay waxaan waa ku taqaqus waan nin mukhrija waan nin abwaana waan nin jilaaya waan nin isku xirka iyo sida wax loo sameeyo iyo qaabka waxa sameeysaa sidoo soo baxayaan iyo wuxu dhameysaa uu sii fahansan yahay iyada wixii la sameeyay buu wuxuu sii daawanayaa feedback wixii ka soo bixi doona iyo bulshada maskaxdeedu waxay oran doontaa buu sii hadal haynayaa marka ninka waa nin saaxiibkay waan hadii ay sameynta tii hadii ay jilida noqotay hadii mid kas dhac kasto ay noqoto fanka waa nin aad iyo aad u yaqaan aniga fanka weygo horeeyay ninka hadaan helinno aan selina dibaba aan soo baxneen isagu haru soo baxayba laakiin anigu hadaan Soomaalidu waxay tiraahdaa ama buur ah ama buur ku tiirsanow marka fankan iyo waxan doonayso hadaan adigu wax ahayn weyna heshaa qof wax ah oo waxan kaaga horeeyay anagu markan sidan ninkan islay ayaan anagu wax noqday aniga isagu shakhsi ahaantiisu markii soo horo fanka laakiin anagu waxan wax ku noqday la'aanti isaga xuma noqdeen marka sidii aan u soo baraynay wali waa wada socona tii waa niman isu baahno aanan daqiiqad iyo maalin iyo saacad iyo gelin iyo sanad iyo bil mid aan kala marmi karin waa nin aanu aad isugu dheero isugu tirsanan waa Sooraan Ismaaciil guud waa good this my friend dee markaa ninka waxaan ku dhawaa dhiyar ma fareenkayga aad baad maadsan tahay in anaguna aad baan ugu faraxsanahay in labadiina kulirna hantina aragtidiina anaga wax weyn beeno tahay Sooraan dhankaaga baan soo noqonaya in Sooraan magacaad qurux badan baad leedahay wax lagu dhii Ibraahim Ismaaciil Sugulla Sooraan Sugullaga waa awowga Sooraan manaanaysba aye Sooraan xagu ka yimid Sooraan horta waxa weeye markii aan yara waxaan ahaa nin aad u dhuuban oo yar marka waxa Sooraan wax la yiraahdo laanta qudhaha dhuuban ee baab dadka Soomaaliga u yaqaanin marka dhuubnaan umbarka aan dhuubnaaye magaranaysaa yumba laygu bixiyay sida tan marka laanta keligeeda he dhuuban ayaa Sooraan la yiraahdaa Soomaaliga disaas ma laygu bixiyay bal malaynayaa laakiin anigu waan ugu yar umba dilib bixiyay anigu la yiraahdo manar ha wala qabsan ha mar baan laygu yeero Ibraahim marka laygu yeero badi kuma ba soo jeesto mar dambaan isoo ogaaday in aniga la yiraahay laakiin kan baan isugu yeeray ma soo aqaan dhinac waxaan u noqonaynaa mujaajilooyinkii ruwaayadihii qosalkii iyo farxadda dadku xornay haboon goor ma baan dhoola cadeynay marka hayga degdegnaan leeyahay dhoola cadeyn qosasho ruwaayad ugu horeysay ed adiga iyo saaxiibkaaga qaaliga ama bas naftaada kaliya aad soo wada saarteen goormay ahayd maxay si ka hadlaysay maxaas kuugu la yaabka badnaa ruwaayada marka aad samaysay odisare ereygan run buu dhigmaya jumada ruwaayada horta waxay iska leedahay dadka adigu marka aad samayso adigu inaad qisad fiican keento anaga wax loogu horeysay ruwaayad aanu ka sameynay nabaad guurka dhulka ka dhaca Soomaalida iyo dadkan sameynaya nabaad guurka waxa ay u sameynayaanba dadka nabaad guurka sameeyay dhirta intan la agshidaya reerkaaga iyo gabadhaada iyo wax uga keen male waxay doonayaan inay qaad ku cunaan isagoo mariyihiis jeexjeexayeen oo waxba aan islahaynin ayuu dhirtii hadana shidaya marka ruwaayada anaga waxa noogu la yaabadnayd ninkii markii uu dhuxushii shiday aanu shidnay ayaa markii dambe waxaanu isugu nigu goob murqaan oo aanu murqaansanahay ujeedadii aanu lahayn intan uu baaba ahayd ee aanu dhirta u shidaynay dabeedna su'aalaha isu weydiinay dabeed ninkan lagu xidhan u gabayay guba saasaan noqdo anigu saasaan noqdo waa hadaba si aanan ahaynba markaasay na tusaysay laakiin subaxii sidaa ma aanan ahayn marka waxaan ka sheegay waxaan nala galay murqaankii ilaa iyo aanu heesay kuwa soo qasiido inuu qaadnay kuwa qaadka keenayaanu riiqo sida xidhay ha qiimin mijinta qoriyeeda badi marka nabaad guurka filimkaanu ka sameeyayni ayaa horta aan isee noogu horeeyay kadibna sidii baan u sii wadnay barnaamijyadan anagu waxaan u sameynaa uun bulshada dhexdeeda wax yaala uun oo aan been noqonaynin kaliya waxaan isku daynaa inaan u waaqaysiino waxaan matelaynaa wixii ay ahaayeen sida awgeed bulshada waxay nagu soo celisaa inaanay jirin wax dhaliilaha oo qofkii qof waloo daawadaaba meel buu ku yeeshaa ruwaada markaasi wararka anigaabay eegtahay ilaa waxaan bulshada dhexdeeda ka sameynaynaa
marka riwaayadaha aan lagu sameeyney waxaan ugu la yaabnaa riwaayad aan ka sameeyney taariibta oo dadka la qalayay oo bilaayay la sameeyay ayaa islaan inteedii la qalayo suuxiisa ku socotaa telefoonka ku soo dhacay dabadeeyntay kimisii daakmis bay duubay soo halkii tuurtay daawii ka tuurtay ayaa waxay saartay kimistiyo sidee u cad ayay safkii saartay marka way action ka sidii aan u sameeynay ayaanu yaabnay Sooraan iyo Jawaan kulay marka halkan eego wuxuu sidii malaha magaciiba qaladaad laakiin ma khaldan isho bay ka dhacday en waxaan jeclaan lahaa horta sam isku fiican tiin heesa heesa hadal isku fiican lahayd waligaa ma isin bal way he anigu heesa isku baan fiicnin dadkuna hadii aan heesa wax sanayn ninkana hadii horta inaacsi heesa anigu heesa walaan soo haystay ninkana isku yiri war dadku yaanu muraad dilaacayno dadku kula yaabina hees sida rutiya en dadkuna hadii imi ka qof heeso dadku dhabidema wada nacayaan duu doonade mid meel kale jooga ka helaya oo fogo meel kale jooga laakiin anigu islaantaydu baa igu tiraahda ahsanul fanaan laakiin dad kale uma heesaa waan ka gaabsada islaantaydu kaliya habeenkii baa igu tiraahda waa tiish tiish baa igu tiraahda marka kaliyeed baan u heesaa waroon naga tag waxaan jeclaan lahaa kulay in marka la wareysanayo dadka jilayaasha aad baa u dhib badan tahay fanaanka hadii heesta goor maad qaaday xaqiiqay ku sameeyay abwaan ka sameeyay baad dhig laakiin jila ruwaydi hada jilmo oran kartid oo galin horuba soo jilay ee laakiin labadiina wuligii sheegay jacayl ilaada maydan helen wuligana Sooraan baan ku horeynaya jacayl wuligaa ma ku taabtay oo ma ku asiibay oo een eesh calaanaasta ma badisay ah wuu helay mid aan yareyn baa helay oo wali mushkiladiisa wataaniga ugu dhacay waxay ugu dhacay inanta anigu aan jeclaado mushkilad baa ugu dhacay soo waa ka qajilaba inaan la hadlo inaan la hadlan ka qajilaya gabadhii gabadhan kale waa iskala hadli karaya caadiga ah tan laakiin hadii jacayl ugu dhaco waxaan sunay la hadalo markaas baan hadana isku yaacaya dabeedna markaas aan runiya gabadhii u imaanaya walaal muunagsantay waan halkaas aan dhaafaynba maalinta baan sunay war gabadhii la hadalo markaas inaad isku wanaagsantay halkuu maan ka bilaabaya markaas aan maalinta baan isku yaacaya aniga walaal fiicantiin islaantii ku ayay dhimatay ma nooshahay inaadere waxaan la garanayn oo deesoonaysa uu waaran yahayba koowde wuu ugu dhacay moojaane adigu aq yaa digada ka dhigay ma yaa digada ka dhigay ma yaa digada ka dhigay ma yaa digada ka dhigay waa jacayl ku way helay ha ha wuu helay yaa ma yaa ruwaad kamaan samayn oo ka samayn kari waay kowli iyadoo iska riwaayada nin baa beeri anagu jacayl waxa ka sheekeynay aanu saaxiib nahayo riwaayadana alkoolistay iyo wax ka mitila ayaa annu leeyahay war jacaylka ka warram kasti aniga jacaylka igu dhacay waa mid la suuxay bii markaa la arkoba waan dhacayaaba markaas aan lahayn gabadha markaa aragtaa ma la hadashay markaas oo maxaa la hadlaa waa dhacayaa walaa rusheynaya markaa arkay markaa ma heestay baan ku yiri ha waan heesay bii maxaad qaaday baan ku yiri wixii waxan qaaday hees la yiraahdo inanta aan jecelay markii aan arko sidii halaq cunayo abuuriyay imiratay ayaa iyo suntii ugu dhamaataa waa waa ninkii noogu jacaylka xumaa gowdhi soo waxaad garatay maaha marka waabaan ka samayn kari aniga kan ugu dhacay waad waabaan ka samayn kari weyn dee waa waa ku haya ha oo jeclaa weli waa jeclaa ilaa wanaad ka sii jeceshahay aa kugu haysato iska sii wada jacaylkaaga en su-aasha xigta Jawaan en ruwaadaha markaad jilayso aniga markaan ku arkay ismaan lahayn ruwaada markaad jilayso ma qosashid laakiin bila aadankii ku daawanay aad ba uga gabaa marka maxaa sababa hadda waad qoslaysaa raaki ruwaada markaad jilaysid wax qosala waxaaba ku qoranba ninkan waxaaba dhiib wulimna marka ruwaada taariibko kale aad bila aadanka shaarka inta saarato waxaaba silooniyo kan ma arabahan ka yimid waa kan aad ku waad adag bal maxaa sababa ilaadari waxa sababa had iyo jeer qofka barnaamijyada duuba ama barnaamijyada dhiga marka uu wax qabanayo marna boos qosol labaad ku jirtaa marna boos qosol balahayno dadka kala la inayo dadka harga kala baxaya dadka waliyadii taa waqti markan ka soo diga qosliye koode inaade koode marka inaade re aadna waanu qosla habeenya ma habo waa qosliyay qof boos naxdina loo dhiibay haduu qoslo tan naxdinti noqon mays sadda saacadood ma kala joojiyo markan doono ha
ديموان قصلي كرا ومية دوالة تدقل وارمع علي وريها هنا هذين وقصلي كرا صدحية من كيدا علم دوات يا بيس هنا دادكو بايلا وبلا قصل اني لقى قصل بضر هو يبرنالي كودي هنا هذا القصل كيكير وادر كمي انا فرحان حين ديوش وارموش دينا ارتدك ينا وشيك وامعلم فرحادات كل انا قصة شان مركي دون سوران يجوان دون عركتا وامد حقيقة ان سوران جوان اد بدون وشيد انت ان بعاد متيدين لكن هدمين ايا هاي جوان تعايل كم يساشين تعايل اه هبلوه مقعيقي ملايك بودارو تعايل كاونو كنبو يقصو يروح يسماي aad wax ma jalaado aadan jalaado aan u waaban naftayga baxda laakiin waxaan ku xariiq waxaan ku fiicanahay dadkan u sheegan ku raada bilis ay leefyo gabadha aan jecelahay marka dadkayga xariifsa jacaylka ayaan u sheegaa marka in badan baan u sheegay dadna markii baad ugu walayla socda waxba laga fudey inkastoo mid qura laga soo hadli waayo mid qura ha ayay la soo hadli waayo gabadhii aad ugu hawshiyo dadka dibeer abuwaan inaan la hadlo aniguna marka waxaan isku yara bawjay sheekada la yiraahdo in taariikhda caashaqa nimbato ka soo maray abwaanadu tilmaameen iyagaan ka kala tagin inta ay tixgeliyeen adduunyada u tabiyeen tuu imiriye caashaqo qofna tirada kuma darin tolka waxaad u cabataa markii taw laga dhaco ibadiga laynaga qadocnay yahay soo yaacay soo yaacay hadii wax lagu sameeyo wax la soo yaacay soo yaacay marka laakiin jacaylka sagcada looma cawdo tolka waxaad u cabataa markii taw laga dhaco ee tumaatida qarsoon ee wadnaha layga taagay sidii aar tagoogtiya ka jaban cududa taageeyay miyaan taa ku caweey miyaan taageeraan aawadee toosi kar waay tuuriyadaaba lala gaadhaya taan u baahanahay toox beenaba igu hodeeyna uma tagaysaan erayada iyo qaar kale oo fara badan waxa iga de waa jacaylka miyaa lala kaca xasan cilbi dibadda la ilaaba iga caawiya hawsha qaaro deetana adigu jacaylkay war adigu tuuriyadaaba lala gaadhaya taan u baahanahay toox beenaba igu hodeeyna uma tagaysaan xidigaygan toomanay mar buu toos soo noqonay nimba wuxuu taray baan dabeed dib u tusaalay toosku noqoy jacaylkuba ruuxuu martaabo taa waxaad ku garataa cilmigu taftaafee oo cilmi boodari qof kasta oo soomaali wuxuu soo qaaday cilmi boodari cilmigu taftaafee taalada xasuusta leh ba talaala loo tago iminkadaa lafteeda waxaaba ka hebel horta inaad eray ila jacaylku meel walba wuu joogaay ila waaba halis iyo bare halis iyo badh xarbiyadu waa haye Sooraan waxaad tiri waan heesaa af canfari baan ku heesaa af oromogada tigraayga iyada haba soo hadal qaadinba maqalkun baaba naga dhexeeyo markaan tigraayga maqlay da garbahana saasaan kaga siiyaaba tiri haye laakiin laxankaad soo ergisata haddii dee fanaan wax soo ergista ma jirta ergisada iska daadee ee guuxi waan markaan samaysto ayaan kan qof kule iska daynaya laakiin waa igu ammaano laxamada qaar haa maya oromada kuma heeso waxaan ku heesay day qaadan baan qaadaa de waa sidaa waxa kamida dumbushee galaasee nagalaa galaa abasiraana fusiye wajinee galaa umalaleelaleelaleem markaa sa qaar kaas rigibigeygo markan keliyahay weeye markaa dadka la joogay la garan ma af soomaali gana de ha haa ay ugu badan yihiin heesa soomaaliga heesaha soomaaliga waxaa ka mid ah oo aan idhaahdaa duway fara badan yihiin kuwaas haa miyaan tiri yaabadi waxaan idhi ayaan dhoweyd islaam baan isbaranno jacaylaa yatiin laan abuuro anigan ogeyn bay taariibtay alla suuma ciliyaana waa shay ha qalibanto doontii ay raacad waa islaanaanu jir baralo allagaa yagi dhammaanin anaxnaali ii sheegin bay taariibtay lelinkii kor waxaan lihi heesaa sameeyey oo khatar oo samada laga soo hindhisay kowdhe ya macni waxaan leeyahay cirka meel doolasho kasoo waxaan uga jeedaa un nin khatara baana kasoo dhaamiya ha cirka soo dhaanshe maye waana waana kulley su-aalaha ma badinayo deegaanka soomaalida etoobiya
xaruntiisa magaalada jigjiga in waxaad u sameysteen ma jirtaa ma ku hanweyntiin inaad jigjiga tagtaan oo shacab weyn hi jigjigaad eesal ilaa baar aydan la soo kulantaan oo aydan ruwaayada ka soo dhigtaan haye jawaan allah inaad eray magaalada jigjiga horta jigjiga iyo dadkeedaba arigu waan jeclahayo jeeniya gacmaha iyo lugahan ku joogiyo jinaadadayda dhawarkiyo xididadayda jiirkee dhiigga kala jiheeyiyo jiirkayga weeyaan